kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa studioheena magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ku soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee qiimeynta qodobka maanta aanu isha ku dhufan doono oo aanu ka baaraandegino ayaa waxa uu yahay tayeynta mushaharooyinka shaqaalaha iyo weliba maciishada Soomaaliland daawadayaal madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka lacag badan madaxweynayaasha wadamada qaniga ah ee G7 loo yaqaano gaar ahaan Italy, Brazil iyo Japan ay ka mid tahay xildhibaanka iyo wasiirka Soomaaliland ka tirsan ayaa isaguna ka lacag badan madaxweynaha wadanka ballaaran ee Shiinaha wasiirka Soomaaliland ayaa mushaharkiisu waxa uu yahay 17 milyan oo lacagta Soomaaliland oo u dhiganta $2,606 Mareykanka ah halka xildhibaanka Soomaaliland uu qaato 16 milyan oo u dhiganta $2,303 Mareykanka ah waxaa hantidooda lagu qiyaasaa inay u dhaxayso $300,000 ilaa iyo $4 million oo dollar sanadkiiba madaxweynaha Shiinaha ayaa daawadayaal mushaharkiisu waxa uu yahay $1,830 oo keliya isagoo dhawaan codsaday in la siiyo guri bilaash ah amaba lacag la'aana madaxweynaha waddanka Japan ayaa isaguna soo jeediyey in uu iska joojiyey mushaharkii uu qaadan jiray isagoo markaasi u danaynaya shacabkiisa reer Japan oo masiibooyinka tsunamigu ay waxyeelo weyn u geysteen arrimahaas oo dhan ayaanu daawadayaal waxaanu barbar dhigi doonaa shaqaalaha dowladda iyo weliba askarta Soomaaliland waxaanu dul istaagi doonaa markaasi dhinaca ciidanka iyadoo la tilmaamo in askarigu oo askariga Soomaaliland uu qaato mushahar u dhaxaysa $700 ilaa $110 askarigu haddaba ma leeyahay gunno iyo habeen dhax amaba daryeel iyo xanaano barnaamijka ayaanu gudageli doonaa taasi oonu kaga bogan doono waxaanu eegi doonaa iyana wasaaradaha Soomaaliland oo laga been sheego oo mararka qaarkood la yidhaahdo wasaarad ayaa shaqaalaheedu gaadhayaan 1,500 qof iyadoo 80% aanay warkaasi waxba ka jirin 16,000 qof ayaa u shaqeeya Soomaaliland guud ahaan sida ku qoran liistadani hase yeeshee dadkaasi ayaa 80% aanay ahaynba dad shaqeeya si kastaba ha noqotee barnaamijkan waxaa dabcan ila daadahaynaya Mustafa Martin oo aan mar kale leeyahay soo dhow war maxaa tiri calo arrimahaasi dhacayada waad maqlaysaa aad iyo aad waxaan doonayaa inaan gudagalno inagoo hordhaca barnaamijkeena wax badan dadweynaha durba gaarsiinay aynu horta ka bilowno marka ugu horreysa bal maceeshada Soomaaliland sida ay tahay inaad ii qiyaastid marka hore horta calo guud ahaan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan isu dheelitirnaan xagga mushaharka iyo nolosha wadanka Soomaaliland la yiraahdo waxaa jira maceeshada markaad eegto calaamada cost of living wadan kasta wuxuu leeyahay inuu qoys ku noolaan karo Soomaaliland markaan ugu qoondeeyay qoys kasta wuxuu u baahan yahay 4 ilaa 5 qof oo inta u dhaxaysa lacag gaaraysa $300 bishii arrintaa waxa keenaysa maceeshadu marka hore sideedaba u qaali u ahayd oo magaalada waxyaabo badan ay ku jiraan inflated ah amba waxyaabo badan oo aan ahayn sidii saxda ahayd loo keenay suuqa ayaa waxa keentay nolosha inay maanta ciriiri gashay wadankii wax soo saar badan lahayn marka maanta calaamada subject aanu ka hadlayno waa subject aad iyo aad u xanuun badan waa subject wadanka Mareykanka laga soo afjaray oo la isu dheelitiray nolosha qofka bini'aadamka iyo intuu mushahar qaadanayo waa xuquuq uu leeyahay qofka bini'aadamka haduu waayana wadanka iyo noloshaasi aanay suurtagal ahayn marka subject aanu maanta ka hadlayno waa subject aad iyo aad u xanuun badan calaam waaye mar hadii aad ii sheegtay in maciishadu ay qaali tahay oo ay ku habboon tahay in qofku uu ku noolaan karayo ilaa $300 bishiiba sideeba askariga difaacaya dalkiisu uu ay u kafeyn kartaa $70 ilaa iyo $110 oo keliya $70 waxa qaata waa qofka ciidanka militariga $110 waxa gaarsiisan ilaa shaqaalaha dowladda oo dhan iyadoo loo kala saaray 4 meelood wax la dhaho shaqaalaha A, B, C iyo D iyadoo xirfadooda lagu eegayo ayaa shaqaalaha oo dhan waxay noqonaysaa mushaharadooda bishii inta u dhaxaysa $70 ilaa $110 waxaa ku jira macalimiintii waxaa ku jira dadkii magalmasa hay-adaha dowliga ah ka shaqeyn jira oo dhan calaw laakiin xaqdarrada ugu weyn waxa ku dhacday dadkii ahaa ciidanka Soomaaliland ee militariga ahaa ayaa markii aan eegay mushaharadiisu waxa weeyaan bishii waa $70 marka arrintaas waa arrin aad
iyo aad u naxdin badan waa arrin qofkii militariga ciidanka ahaa ee 12 bilood baxreysna aanu ku daryeeli kale nin faamiligiisi iyo caruurtiisi haday noqoto caafimaad iyo maceeshad iyo haday noqoto arrimaha la xiriira xagga waxbarashada marka arrintaas waa arrin naxdin la wayo waxa jirta martino in budgetka maaliyadda Soomaaliland lagu qiyaaso inay tahay 320 milyan waxa kaloo jirta iyana lacag SDF oo Somaliland Development Fund oo iyana ilaa 260 milyan oo kala waxaa soo lacagay sidee uu ka feen weyday askariga oo ay ugu beegantay inuu $70 waxaa diro bishiba labada lacag iyo markaad isku eegto cala wasaaradda markaad eegto miisaaniyadda waddanka waa 320 milyan waxa dheer 100 milyan Somaliland Development Fund aynu ugu deeqdo sanad kasta marka lacagta miisaaniyadu aad iyo aad bay u badan tahay cala waxaanu raad raacayna meesha lacagahaas gasho sidii aad ku sheegtay warkii ugu horeeyay haddana soo eegna wasaaradaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada 28 wasiir 28 labiyisteetan xildhibaan weeye xildhibaanada Soomaaliland midka wuxuu qaataa $2,383 haddaad ku dhufato sanadkii waxay dhammaantood ka lacag badan yihiin lacagta ciidamada oo dhan ay sanadkii mushaar u helaan haddaad eegto lacagta wasiiradu qaataan oo iyadoo 17 milyan ah waxa weeye waa lacag ka fayn karta ciidamada badankooda oo dhan marka waxa weeye miisaaniyadda horta meesha gashay waxa ugu badan horta 3 gole ayaa lacagtaas gasha markii aan qiimeeyay xildhibaanada iyo wasaaradaha iyo wasiirada lacagta gasha hantida wasiirka ninka reer Soomaaliland uu leeyahay waxaan ku qiyaasay 300,000 sanadkii ilaa $4 million waa marka aan la xisaabin mushaharooyinkooda taa markii loo barbardhigo xildhibaanada laftigooda waxba kama yaraa haddaba waxa weeyaan $70 uu qaatay ninka militariga sanadkii marka 12 bilood calo lagu dhufto lacagtaas wax yar weeyaan marka miisaaniyadda iyo meelaha kala gashay meelahaas ugu badan calo waxay lacagtaasi ku luntay waxa laga yaabaa haddii laysu qeybiyo budgetka imikaanu ka sheekaynay iyo tirada dadka shaqaalaha ee Soomaaliland in mushaharka qofkiiba uu heli kari lahaa $10,000 aad iyo aad laakiin aanu eegno meelaha corruptionka uu ka soo galay Soomaaliland waa run mid ka mid a wasaaradaha Soomaaliland waxaa qoran in ay ka shaqeeyaan 1,500 oo qof waxaana la sheegaa in dadka ka shaqeynaya ay yihiinba 80 qof way jirtaa inkastoon doonayna haddana marka la carabaabo ninka xildhibaanka mushaharadiisa $2,383 marka loo qeybiyo $70 waa 2.3 jeer ayuu ka xoog badan yahay ninka mushaharada ciidanka marka cala waxaa ka dhigantay ninka askariga $70 qaato iyo ninka xildhibaanka mushaharadiisa waxay u dhigantaa bishii qura waxay u dhigantaa 2.3 jeer buu ka badan yahay waxaan tixraacay waxyaabaha marka iyo xilalka ay qabtaan markaad u eegto ninka militariga iyo ninka xildhibaanka ninka xildhibaanka waa nin inta badan caruurtiisa iyo reerkiisa la jooga waa nin inta badan waqti la qaata dadkiisa iyo degaankiisa laakiin ninka militariga $70 qaata waa nin xareysan oo ciidana waa nin aan waqti iyo fursad u helin dalkiisa xildhibaanada calo markaan sii tixraacay inkastoo aan hayo document la soo gudbiyay dhowaan iyaga laftigooda qorteen waxaa ku jira dad xildhibaano waddankaba joogin oon ka soo xaadirinba baarlamaanka oo anba ingiriiska degan anba sweden degan oo laakiin budgetkii dowladda anba miisaaniyaddii weli mushaar ka qaata marka xildhibaanku waa nin aan la sinayn ninka ciidamada heeganka u ah waddanka difaaca ummadda iyo nabadgelyada nin ummaddu saldhig u ah oo lagu seexdo ma aha ninka xildhibaanka marka arrimahaas oo dhammi calow wax weyn waa arrimo keenaya halis waxaa jirta iyaduna hanaanka dowladnimo marka la eego ee Soomaaliland inta badan dee dabcan soomaali kale ayay la sameeyeyno qabyaalad baa sameysa ama qabiil baa sameeya waxaan eegaynaa kategoriga loo eego shaqaalaynta lafteeda waxa la yidhaahdo a b c baa jira a b c habka shaqada loo qoro habka waan soo degay halkana waxaan doonayaa mar labaad ku noqdo arrinta xildhibaanada ayaan dhawayti wax la baaskareeyay qoraal la yiraahdo tayeynta shaqaalaha dowladda qoraalka waan hayaa iyo documentskiisa waxaa ku qoran calow ninka wasiirka ah amba ninka xildhibaankii haddii uu xanuunsado in la siiyo mushahar 4 bilood waa lacagta intaa leeg mudanaysa haddii uu markaa u baahdo hadduu xanuunsado qurbaha la geeyay ama dabadda waa inay dowladdu si kharashkiisa oo dhan qabtaa haddii uu howlgab noqdo ka retire garoobo dowladda waa in muddo 2 sannadooda lacagtood la siiyaa waa inuu helo guri bilaasha markaasaa mushaharadu waxa u dheer intaasoo calow gunno oo kala jaada oo xanaanaa ayaa u baxnaan arrintan waxay ka samaysay markii miisaaniyadda la horkeeno kongareska amba la horkeeno xildhibaanada ayay miisaaniyaddu waxay u tahay afduub iyaga ilaa ay ka fushidaan arrimo ciidda iyo ciidda ka badan waxaa calow iyana mudan
in la xusuusto dadkii macallimiinta ahaa ay ka dhigi jiray iskuuladeena waxaanu ka soo baxnay barigaanu yareereen waxaanu dhigi jirnay iskuula public ah oo dawladdu ka shaqeyso maanta iskuuladaas oo dhan way sii tafirgooyaan waxaan tagay magaalada Burcali aad aniga iskuulkii uulada laga qoray ilaahdo togdheer iskuulku waa xidhan yahay markii aan sii wareystay arrintu u xidhmayna waxa wayan macallimiintii ayaan helaynin mushaharo ku filan oo ardaygiiba u sii dhigi karaynin waa macallimiintii la noolaan lahaa iskuulkaas wuu xidhan yahay waay xaba aad aanu la yaabay aniga kaygi baarkin baa laga dhigay marka macallimiintii iskuulada ka dhigi jirtay ayaa marka mushaharay markay ay waayeenba waxa uu cararay wixii loo oran jiray private institutions amba iskuulo dad magaranaysa hantiligi ay leeyihiin marka waxa meesha soo xidhmaya iskuuladii danyarta oo dhan ee caruurtii masaakiinta ahaa iyo reeraheennu ay dhigan lahaayeen ayaa markaa meesha ka baxaya arrintaasna waa arrin ku keenaysa mustaqbalkeena dhaawac weyn waa arrin keeni karta kala sarreyn iyo cadaalad darro ku dhex dhimaata ku dhex dhacda dareenka ummadda waayo ninkii wax baranaya markaa wuxuu noqonaya ninkii iska bixin karaya fiiga iskuulkana qalabkiisa iibsan karaya marka arrintaas calow waa arrin aad iyo aad naxdin u leh calow maanta waxaan doonaynaa ku noqonayn waxaan maanta ka hadlaynaa waa wixii laga soo afjaray Maraykanka wax weeyaan ee civil rights ka loran jiray sinaan iyo cadaalad haddii ummadu weydo sinaanta iyo cadaaladda haddii la waayo waxa laga gartaa mushaharka shaqaalaha tayada nolosha iyo bini aadamnimada iyo dareenka guud ee qofku u arko citizenship halkan waxaa jira wixii loran jiray veteran affairs-ka oo lagu talagalay xuquuqda ninka soo shaqeeya muwaadinka guryaha markay iibsanayaan si gaar ah lacag loo siiya hadday dhaqtar u baahanyeen si gaar ah lacag loo siiya waayo waa ninku waa nin ciidan ummadda u soo shaqeeyay u soo dagaalamay marka daryeelka guud ee veteran affairs-ka amba samafalka noocaas ah ayay maanta calow ummaddeenu u baahantay waxaasoo dhan waa laga soo afjaray su-aasha markan calow dabagalayaan sii baadhayna waxa weeyaan lacag la'aan maaha ee waa xisaabtan amba waa toos amba waa weerar cad oo lagu qaaday ummadda ummadda weliba kuwii la oran jiray shaqaalaha danyarta ee dowladda macallimiinta nersiska iyo militariga iyo booliiska iyo kuwa u shaqeeya cashuuraha waxaasna calow waxaynu eegan karayna ma aha maanta markaa waxaan doonayaa calow aniga adigu inaynu maanta dowladda Soomaaliland niraahno sida ugu dhaqsaha badan leh inay kordhiyaan nolosha tayeynta ciidanka booliiska iyo dadka u shaqeeya wasaaradaha oo dhan mushahaaro ku filan in la siiyo maanta noqoto 2017 sanadka nagu soo socda miisaaniyadda inay uga kordhiyaan mushahaaro noqon karta $300 si ay bini aadamku u yeeshaan tamar iyo nolol sidii aan ka socod maya waxaan doonayaa su-aasha wasaaradaha inaan dilaawin wasaaradda su-aashaan ku weydiiyey ee ahayd karatiri loo eego kategoriga loo eego ee ah ABC waa maxay macnaheedu ABC waxa weeye shaqaalaha markii la tayeeyo ayay waxay kala galeen ABCD waxay ku qoran tahay qofka xirfadiisa iyo mushaharkiisa iyo markaas sidii lacag loo siinayo wasaaradaha laftigooda calaa waxay ka qayb qaateen corruption aad iyo aad weyn labada wasaaradood ugu daran waa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waan ku soo noqon doonaa horta aynu wasaaradda maaliyadda ka hadalno qoraallo badan baan ka helay historygana way ku taalaa iyo taariikhda wasaaradda maaliyadda waxa ku qoran iminka 1500 oo qof baa ku qoran qoraallada la soo gudbiyey waxa weeye shaqaalaheedu kama badna 80 qof 250 marka laga reebo waa soomaalida kale oo dhan 1250 qof baa isku reera 1250 qof baa isku reera ayaa isku reera oo wasaaradda maaliyadda marka ma wasiirka haysta ayay la hayb yihiin mise wasiir waa meel kale haybta malaha dadka lagu dayin laakiin waa 1200 oo 250 qof isku family oo isku family ah oo weliba loogu talagalay dadkaasi aan lahayn mar xirfadii wasaaradda ay kaga shaqeyn lahaayeen waayo wasaaraddaasi xirfad bay u baahan tahay kow aynaan garanayna shaqaala dhaba yihiin iyo in mushaharada lagu qaato laakiin arrimahaasoo dhamina waa arrimo jira marka maxaa lagu categorise karay waxaa lagu sameeyey wixii loo jeeday ABC inay yihiin shaqaale fida oo magaalada mushaharada ku qaata heerkii ugu sareeyay laakiin wasaaradda ka soo xaadirin marka budgetka halkaa ku baxday iyo musuqmaasuqa halkaa ku baxay ayaa calow ka weyn ka militariga la siiyo marka arrintaas waa arrin aad iyo aad marka laga hadlayo tirada ciidamada ee mushaharka iyo gunnooyinka masalan lagu qaadanayo inay jiraan rag aan ciidamaba ahayn oo lacag ku qaata inay ciidanka tirsan yihiin sidii maalintii ugu horreysay aanu isla garanay amba aad sheegtay meelaha qaar inagu ma jeclayn inaan ka hadalno laakiin waxaa jiri karta mushaharku inaan dheeli tiri karayn qofka bini aadanka ciidanka ah warkiisa waxaan doonayaa qoraal laysoo diray oo ka dhacay calow wasaaradda dibadejinta iyo deegaanka waxaa jira nin aan isagu nin lagu qasbay wasaaraddaas inuu noqdo hogaamiye amba fuliye amba waxaa la yidhahdaa xoghaye ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa maxamed cilmi xasan waa nin wasaaradda deegaanka
كاترسن وزيارة الدجان كمان كواحد لوص مجاب بقول قف إن أي كشقة على سيسو قبلة سيو تجان دجان كودي ومرك عدرت يداقة وقول عليان بقول كقف مرك ماشى لكن وزيارة داس من كاسي هاي بأهم حقوق عتكون تقف كنت كقف وقع قرتي غير كودي قبلة أنا ويكون مجابين قبل كأود وقع أنت سقف بقى كم مجابنا قبل كسنة وقع صورة وقع تد كاسمع هندد قبلة الدبل وقول عليه شقة على لو قل قيب سيد قيرينك أي نقطة. مركا مسوق ماسك أي مغمش كده عاوز زاردي على واقعس. وحيابا عصور من واحد كجو أنت. مشاهدي معلمين تا يمشاهدي مجلس إيه ده ماذا؟ حكومة مكورة هسا مركا وركا إن نول مو زاردي سو تلقي كان أي أو كده جاي إن 50% نقطة. أو مسوق ماسك أي كربش كاس ومش كاس هذا حكومة دور مو هسا بس. إن حكومة دو ويبي ديري جلني سوا يمك سيستم. ها ويبي حكومة دو لفت كده ويديري جلني سا. واي أي وزير كمان هذا أنت يلقو كينا غير لقو كان أي. نينكن روح الله إيمانا يا خير كيس والله إيمانا واحد عادي برجي وسمع لك ها وزارة مالية ده واحد تيجي سقيه نين سقنا شقارها حيدا شقارها ما ضحكها لبض وقتي اللي جري ماش سيستم كله جري واحد ويا واحد قرتين لبض بقى سديت بقول أوقف أو إسكريرة أو إسكريرة لك قرتين شقارها هن ما كان مدحوينها كور هلا أرتو رودي مدحوينه أرنتا وكل يردي وحسمينه شقاره ماشة توجيه وريكتو أو يرادا والله يرينا يعني ولا توجيه نشق عليه سبع أي دولة مركا وزيره ده لوضع سقراط معه هذا ده توزيره ده دمانت هو ويكون هذا شقيستان قاب كقبائل كسيستم ككينه يعني واحد ويا نيجي وزير كه and I think على واحد دول يستول تجنو بتشد كوزير كه وزارة ده هو توزير كه قاعد تقول ده أنت بدنا أنت يرى شقارة مركو كفلي مريان العقد هسي شو بديس أي بدنا كيس كودا داعسه marka ugu badnaan wuxuu sameeyay marka uu wareysay reerkooda ayuu ka qoranaya shaqaale waasoo marka aad dhawto haduu siyaasad han leeyahay codna uga helo reerkiisuna ay gargaar uga helaan waxaas oo dhamaan waxa ka go'antay gunooyinkii militariga iyo macallimiinta iyo dadka ka shaqeynaya dhaqaatiirta marka hadalkaaga loo eego miyaanay u ekaanin sheekadu reer hebel oo wasaaradda goostay iyo reer hebel oo wasaaradda goostay iyo reer hebel oo wasaaradda goostay reerii oo wasaaradda uu noqday sida imiga ku qeexan todobaadii qodob ee nala soo raaciyay Somalia Development Fund todoba condition oo aad iyo aad u qurux badan ayaa ay calaweynaga hadalka weynaga halkana ka hadalay waxay nagu soo rogtay international community gaar ahaan Somalia Development Fund oo ah contribution aan baqoondayno lagu talagalay xagga miisaaniyada ko wasiirka loo shaqaalaynay wasaaradda inuu leeyahay aqoonteedi ilaa heer MBA ah hadaan aqoonteedi lahayn dadkina dhib uu ku haya wasaaradina dhib uu ku haya marka waxyaabahan oo dhab waa wixii iman kari lahaa marka wasaaradda shaqaaluhu iyo wasaaradda magaranaysa xeerarinta guud ay shaqeynayaan ee xeerki la sugayo ayaa waxa la keen lahaa wasiir ku haboon wasaaradii hawshi hadii aan marka taasi jirin reer iyo codayn bay galaysaa arintii wasiiradeena oo dhamina waxay ku magacaabayeen waa niman reer ka socda waana tan uga degana dawladda dambe ee soo socota mustaqbalka xitaa muqaaradada inaan sidan u shaqeynin waa isaan qaadan kareyna maaha askariga aan kuwa Soomaalida u taqaano traffic traffic-kada baabuurti waxa qabsan marka uu qaato mushaharkiisa $70 kharashkiisa marka la isku celiyo gurigiisa karadiisa iyo noloshiisa ay tahay $300 bishi maani dhiri gelinayn in marka uu isticmaalo laaluush iyo corruption ama musuqmaasu ka imanayo xagga laaluushka baabuurta jidka maraysa uu kala hagayo uu ka qaato maani taas imanay orda dawaab dhacday aniga dhowr jeer baan la kulmay arinta noocaas ah maalin gudaheed baan wax la kulmay saddex niman oo dee traffic ka shaqeynaya qiyaastu way gartay inaan qurba joogay saddexda jeer baan lacag bay weydiisteen saddexda jeer baan isu taagay waan wareystay waxaan ka wareystay mushaharka intay qaataan sidii dayac ugu baahayeen marka arrimahaas dhamaan way jiraan waana runtii arrimo wadan ka dhacay weyn waxaanu halkan warso ka sheegaynaa sida runtii ka sheegaynaa dadka reer Soomaaliland gaar ahaan nimanka ka shaqeeya ciidanka waa niman aad iyo aad wadan jacayl niman badan iyo wanaag badan uga muuqda waa niman runtii daryeela amaanka wadanka waa dad maanta Hargeysa socotaa been barka waxa weyn dambi badan iyo dhibaato lama kulmaysin marka waa dad heegana laakiin waxa gabay xaggii dawladda maanta waxaanu ka hadlaynaa calaamo ma aheyn inuu iyaga maagno iyaga maanta waynu u doodana xaqoodan dulman weyna reerkooda lacag u helaan weyna waxbarasho helaan waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin gunaha sida militariga saadka oo kalena waa inay helaan haddii laga bixi waayo in mushaarooyinka askarta ciidamada iyo shaqaalaha dawladda kor loo qaado oo aad loo fiiriyo ama aad loo gudagalo sida corruption-ka wasaarad kasta uu yahay aan mustaqbalka soo socda Soomaaliya sida wakaanisa haddii sida nimanka laga ilbixi waayo laga dhaqaaqo
أني أدوب وينك إسلام قرنا هدي إن المستقبل كإنه وح كقبل عيد كله وح كقبل نسميش ما شرته تلعبه ده هو صار تقف في الوين المسؤولية قارة إسكسارة مستقبل كان وين إنه وقيحنا عبرنا شيخنا سدوا إجانا يو ديدنا وحنا مكنا وحبونين ما أنت أني أدوب برنامج كان قيمة أنت علىه وحنا قادرين إن تلعبه هذا أو أقعد عاد جود أو إنه قادر إنه مشاركة سو ما لنا شقارة هالدولة وحنا عطسان عطسان ما هو وحنا الدولة نسيت وقول لك صعب ضل له سنة كانت 2017 إلا طيايو إيه ده ماذا معلمين تا وزارة هاودن شقق كفلنا نلصيو لعق كفلنا نلصيو سير هيركود علىه أقدر يلا مركب وحياة بحصل ما إنه كهذا. أوكي سيدا عن كل شيء جاي هردعة نتناقش برنامج كنا. وحن شغل إنه مدحنا وضن كتشبان وكتنا زلة إنه مشارقاته سواء أضن هنا يا دت كيس أما شعب كيس أو لباتني سنامي أي وحي له وين قيسته ملقى يا با أما مدعى كرتا إنه وزير ذا يحل بعنا ذا قاعدنا يا لبلا كون دولار لعيت كبدن هنتي الفرع بدن لسدع بقولا كون إلى أفر مليون سنة كي هنتي هان وهلية إن متكو إلى هذا أنا سيد مدحينا هالشباب بان أنت نازل يا شعب كي أي أباروه حلي جنوا كل الساميين وحوري كل أذان دبض إنه أي كل إنتان نقف عين خاصة كذي ما خصنا نحبي حكرا بس ليه هاي لما كان حلي بان هذا يوسير هذا حوج وويل أرتوا السؤال هذا يا دولة أحسن دورت واحد رجعين سيد أول رقمان إن واحد على وقع هذا الشيء أرينا هذا يا دولة أحسن سو ما لنا دفاع مضفان واحد 50 مليون دولار وبتشد إنك سوق الدنيا واحد قاقعة تدبض إنه قربها دجال العق وودن كسواع كذي research badan ay sameeyeen dad badan oo ingiriiska degan Europe degan waxay lacag ka qaataan iyo mushaharooyin mushaharooyinka ma aha 2000 ma aha 100,000 200,000 iyo 300,000 waxa lagu naasnuujiyay calaan lacagta dad dawladda si toos ah ugu xirma ganacsata oo iyagu contractor ah calaan wadanka lacag laan ma jirto laakiin weynu fahnaa balaan cad weey waa qorsho cad oo lagu talagalay dadka danyarta in fakhri kasii xoogan ki imika ay sidaan dhabarka loo saaro waa balaan cad weey in marka taajirna sii kobco fakhrina sii faqiro marka la helo laba dabaqadood oo kala xoog roon tan maanta diidanahay inaga horta calaan waa taas wadanka lacag laan ma taano Soomaaliland development fund-ka iyo dalka wixii daaqiliga ka soo baxa iyo maceeshadeenu way isku filantay qodobka kale aan doonayso hortaagna waxa way maceeshada calaan waxa way ninkii military-ga 70kii dollar markii uu qaato oo aanay lacag badan ahayn haddana waxa jira wixii loo jiray cost of living maceeshada left-geedii ayaa aad iyo aad u qaaliye wadana waxba soo saarin breeze qurbaha dibadda looga keeno ganacsatadii oo bixinayeen cashuurtii marka wixii oo dhan waa inflated waxa wayan waxa ku dhacay wixii loo jiray price inflation amba in wixii ay sicir barar weyn sicir barar weyn ayaa marka meesha ku dhacay marka qofkii 70kii dollar cala gurigiiba la gaari maayo marka arimahaas oo dhamaan waa arimaha keenay karaya in qofka aanu siibo noolaan kareynin waaya aan aan ku siiyo marka talaahan guud ahaan maxaad ku talin lahayd madaxda iyo xukuumadda iyo mas'uuliyiinta Soomaaliland horta waxaan calo arintan kula talin lahaa guud ahaan waxa weeyaan ganacsatada iyo nimankan ee ka shaqeeya wasaaradaha iyo madaxda guud waa in arintan uu arkaan very inay tahay serious waxa weeyaan ciidamada qalabka sida waxay naga mudan yihiin in aynu ayna ilaaliyaan wadanka nabadgelyo ku sugan inana waxaanu ka mas'uuliyad leenahay in reerahooda aynu deemgalnaa mushaar ku filasiinaysa u daryeelaan labadu waa laba aan kala maarmin in ninka military markuu dhaawacmo uu helo gunno ku filan inuu helo degaan ku filan inaanu suurtagelinno programo daryeela oo wixii ina difaacay inaga laftigeena aan difaacno waa arrimo muhiim ah caruurtoodu helaan iskuul iyo mustaqbal waxa kale oo meesha aan ku arkay ganacsatada laftigeedu marka la eego mushaarka waxa jira dad badan oo ka shaqeeya hudheelada amba de arbeekooyinka amba ganacsato hoose ah oo fasaxna qaadan kareynin haduu yiraahdo mushaarka ii kordhin la eriyo haduu xanuunsadan la eriyo marka iyada laftigeedu waxay u baahan tahay in ganacsatadu ilna xariis ku eegto shaqada haddan yarta waxyaabahan calo la yaabi jiray waxaan hadii jir tagi jiray saribada amba meelaha gawaadhida istaanada miyiga looga bixiyo tuulooyinka waxa halkaas islaan caagad yar oo aan aha keentay amba gabadh laba caruur sidata oo wali naaska shaqsiinaysa naaskana guray gaadhigana ka tagayo caagada aan aha risq soo doonaysa ayaad waxa halkaas maalin kasta iyo cashuur laga qaadayo kun shilin oo Soomaaliland ah ma garanaysa marka si wada geysa gabadhaas wali saldhig gaba maydhi salka ma maydhi marka cashuurta noocaas laga qaadaysa ganacsatadeeda millions of dollars ka ma bixinaysan cashuurti waxa haystaan wax la doon free ma garanaysa access waxyaabaha soo dhan baa loo baahay calan la soo afjaro waaye aan ku siiyo su'aasha gudub mise program kale ku soo gabagabeeyay corruption ka musuqmaasuqa sida ninka hadalkaaga iga dhadhamaysa ayaa cirka ku tolan aad u sareeya
أنت مشاهرة إن بكر لا كردين أما عن عشرة أرض السيدان لو هو هرتين كرا دولة ذات كرة تلناهي أن تراهن إن أي كربش كي مسماس قا أول بقى شو إل جارك وأكتو عمر كاس قفك محكمة دوسة تاكر قفك أنت إذا تدوينها مساكين تي أنا هي قضية يا عاوز كا أن حلو هذا عنيه ما حد كرة تلناهي أنت على أنت على كذا وات سوارين هذه المهمة قرصور كي حيري عليه جودة ودم كل ودم من نمر الشقية قرصور كودم كل محيم كتوس وقعد هيك وحوي واد ولده واحد جتبر له تين تناشل كمية قراء نوصل درتي لإضافة فيناشل ريفورم فيناشل ريفورم كا أنا وح كتير البرنامج ده عن إرو هرجي يوم ركن ودم كتجي ودم وح بهاي فيناشل ريفورم أيوه بهاي عندهم لغاية هي ده أنا وان ودي وح كوري مثل جيرمان ودم وح بهاي فيناشل ريفورم واللي وح نشتري فيناشل ريفورم كي نرجع عاولها ما حد أقول يقول هيدا سو ودك ويكبر حدا مركي لو دي دي إنه ودك الشقة خبطه وحوين دولة دي إني أيه دي دي حتى إنترناشنال كوميونتي هيده السوق لها إن أوردر للسمايو إن ميزانية للبالانس كريو إن دولة دل راح حسابتهم إيه اللي فتقول دي بعد دي دي ما أنت برنامج كاسور دمي ونرجع جوري مركا وحوين سيستم كيان لوقا هذا السيستم إن درانا والسيستم قرشيسون لوجو تلاقى الدائرة ولوجو تلاقى الدائرة إن لوجو لوجو يقا تقاليه ده ميد مي هي ميد مجالبة لكم عيو نكيم مجانا سجناع سجاسية وهلان باور بدل عارين تان على وين ديدنا ونبي برنامج كله أيام دنيا كتصو هيسترجع هلكن كده عاي هي كمان تحقق كسعودة مركب الله رهي كم ما هي وقاس كسوي أدبل ما سنتي وهذاك دوا عارين تاسي أيام كسو كبيا برنامج كسي مانتها أو قيب كها برنامج اللي هو رأي عدو تحنايدين قيمته واحد سجارة واحد لنا سيدا ورسعتين تيينتها بدينا عم شهروين كشقالها يولبا معيشة دا سومال لام أنه إسبر بردقني مشهروين كحلبان دا يوزير دا وقا كو وصر ريا ومركاسي آنو أغني إن مضح دا عالم كا أين كنا اللهي أيبا كل عقبديهن ولبا قارهان مدحوين ياشا الدلال كا وضم دا قانيقا لغوت المامو تي سيبن يدو ديرتنا أي إركا إسكوسي شريريسو معيشة دا وصمد أكعضي إن أي يبسن كروايان أما بأيود كروايان إن نور المعلومات كولا مركاسي أي كبحان تاني كل كان دبب برامج كلو كلا عدا وضيال إنتينو كوكو مدونو وعلى حراري مارتين أو مركز دي كتاقية دمانتين بس إذا أيو نبت قليو عدو الله سيد مارتين كل توعنا وراكسن دتكار